halkani oo ah bartamaha magaalada boorame iyo hareeraheeda waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ilaa haatanna ka socda hareeraha iyo suuqa magaalada boorama kaasi oo looga soo horjeedo dil loo geystay taliyo ku-xigeenkii ilaalada xeebaha magaalada lowyacaddo allaha u naxariistay khatar xabeeb oo ka mid ahaa saraakiisha ugu wanaagsan dhanka maamulka ciidanka taliyaha ayaa waxaa dilkani u geystay mid ka mid ah ciidamadiisii waxayna maxkamadaa ciidamada darajada koobaad ee gobolada galbeedka somalilan shalay ku xukuntay ninkii dilkaasi geystay dil toogasha a haddana shacabku waxay saaka gebi ahaanbaxidheen badiba waddooyinkii soo gelayay suuqa magaalada burama kuwaasi oo gubayay taayiro isla markaana ku dhawaaqayay sida uga xun yihiin dilkaasi boqolaal qof oo iskugu jiraa dhalinyaro haween odayaal waxgarad aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada ayaa mudaharaadkani ka qayb qaadanayey waxayna dhawaq dheer ku marayeen wadooyinka suuqa magaalada boorama intii uu socday mudaharaadkani ayaa waxa uu dhaawacyo kala duwan soo gaadhay qaar ka mid ah mudaharaadayaashii